Masuuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sool iyo Xaysimo ayaa maanta ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xadhigga internetka ee shirkadda Golis oo ay ka waday duuleedka magaalada Laascanood kaasoo ay doonaysay inay soo geliso magaalada. Waxaana ka hor istaagay masuuliyiinta Soomaaliland inuu soo galo magaalada Laascanood. Waxay ka hadleen masuuliyiinta amniga guud ahaanba gobolka Sool oo mudooyinkan laga dayrinayo iyaga oo ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliland daminta colaadani soo noqonaysa. Sidoo kale masuuliyiinta ayaa sheegay guud ahaanba abaar baahsan ay ka jirto gobolada Sool iyo Xaysimo, waxayna sheegay xukuumadda Soomaaliland aysan haba yaraatay ka qayb qaadan gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen oo xilligan laga soo deyrinayo. Gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, afayeenka xisbiga gobolka Sool Farxiye Maxamuud Bile gudoomiyasha degmooyinka Kalabayr iyo degmada Talee ayaa si isku mid ah dhaliishaasi ugu soo jeediyay xukuumadda talada hayse ee Soomaaliland. Qabsado caqabada maanta taagan ee lagu hortaagan yahay 3-4 bilood ee kabelka bari ka yimi oo lagu hortaagan yahay kabelka la keenayaa ee kan socon maayo waa horumar xumo, waa maxaan ku dhahdaa cid garab ka saar, looma baahna. Waxaan u leenahay kabelka la soo daayo haddii la sii dayn waayo dee isbedel baa iman lagu soo daayee. Waxaan u leenahay qolada kabelkana intaas ka sabra. Waxaan la yidhaahdo komishinka doorashooyinka waxaa la sheegayaa in la yidhi mustanbeed ayaa la sameeyey oo komishinka la dul keenay. Waxaan leenahay xisbiga kulmiye awoodaadan lahayn ha isticmaalo. Komishinku waa xor, isaga ayaa u dhexa xisbiyada. Sidaa uu sheegayo gobolkan iyo degmooyinkiisa waxaa ka jira colaado iyo abaaro soo noqnoqday degmada Kalabayr ee gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa in ay xukuumaddu ka dambayso arrimaha kan ka jira iyo colaadaha kan, waayo waxbay ka qaban lahayd. Waxaan ognahay hay'adihii iman lahaa gobolka Sool inay oo ay ka horumarkii gobolka ay waday ganacsatada reer Sool oo ganacsatadii ay ku hayso xukuumaddii kulmiye faragelin ba'an. Magaalada waa ogtihiin oo internet ma leh. Internet ganacsatada reer Sool leedahay kuwii bixinayay abaaraha 10,000 ee doonar dhigayay kabel ay leeyihiin baa wuxuu taagan yahay Higleen. Xukuumaddu $10,000 ma ay bixin, laakiin kuwa ganacsatada leh kabelku waxay bixisay $10,000 abaaraha. Laakiin xukuumadda gobolka Sool meel $10,000 intay saa u dhigtay tiri abaarahan ugu deeqnay gobolka Sool lama hayo. Ganacsatada horumarka ay u diidan tahay xukuumadda kulmiye magaaladu internet ma leh. Haddii si degdega xukuumaddu ugu soo dayn weydo jirta maxaa ku dhahay ay ku magacaaban hadda meesha ay kabelka si degdega u soo dayn weydo ganacsatada reer Sool waxaanu leenahay ha isku tashadeen gargaarka degdega ah iyo hadday noqoto biyo dhaamis iyo midna kulmiye kama hesho xisbiga talada haya, midna kama hesho. Waxay noqotay xisbiga talada haya hees baa waxay ahayd maraaga engegay aan mar yahay midna lagu arag maroojinayo maraabay noqotay. Xukuumaddu qodobka kabelka wax ka qabato. Haddaanu nahay xisbiga wadani iyo haddaanu nahay bulshada reer Sool dhammaan waxaan leenahay qodobka kabelka waxa laga qabto. Waxamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Telefishika Caalamiga, Kalsan, Laascanood.